وزارة التمرت يقيرات كبيها حكومة فدرالك صوماليا يامان تمغالدة مقدشو كقبطي حسك مالين كبيها الدونك وكبه غن لبي لباتن كمارسو وحان سند كستا مانتو اوكالي اللغ حسا الدونك ودن كلانكا او اي سوق بان قابسي وزارد دا تمرت يقيرات كبيها وحاكا سوقيب غلي وزيرو دولها وزارد دا تمرت يقيرات كبيها حبنكا سعودي مامولك قبل كبنادر يدولد قبرادية دا وحانا لغو صوبان ديگي نباتة دا بييريدة كجير تدالكا اي سببتي عبارتا اي ازبدالكا عملا دا اغا سيمها واحد بيها اي وزارد دا تمرت يقيرات كبيها علي محمود حرسي iyo injineer Umar Shuuriye oo kamid ahaa qubaradii biyaha ee wasaaradda ayaa sheegay in biyaha ay muhiim u yihiin dhinac waliba oo nolosha ah balse roob la'aanta ka jirta dalka ay sababtay cunno yaraan laga soo bilaabo 1993 munaasabad mar walba la qabanayay oo mar walba halku dhigeeda iyo muxuu ahaay lahayd ku socota sidaas halku dhig loo sameeyo aan sanadkan halku dhigiisu u yahay sidii loo dadajin lahaa aan isbeddelka wax qabadka biyaha oo qof kasta uu isagu u noqon lahaa tusaale ugu noqon lahaa isbeddelkaasna isagu isaga bilaabi lahaa aan ujeedada la waxaynaya waxa way saad ogtihiin waxa jira aan caalamiga waxa adduunka waxa ka jira aan bartilmaameedyo iyo hadafyo la doonayo in la gaadho Soomaaliduna caalamkaas ay qayb ka tahay innaga waxa dastuurkeena iyo constitution-ka uu sheegayaa in qof kasta oo Soomaaliya marka in la siiyo biyo nadiif ah oo ku filan iyo fayadhow aan hadafka marka aan leenahay si loo gaaro caalamka oo dhan hadafkaas uu leeyahay si loo gaaro oo isbeddel loogu sameeyo waa in marka isbeddelka la dadajiyo sida lagu gaarayaan waxa weeye in qof walba naftiisa uu ka bilaabo naftaada marka aad ka bilaabaysid waxa weeye marka in aadan adigu oranin hebel muxuu sidan u qaban waayay ama cid aad ku fiiriso laakiin aad ka bilaabo naftaada hadday dhaqaale tahay hadday maamul tahay hadday tahay ilaalinta hadday tahay soo saarka si kasta wax kasta ay tahay inaad naftaada ka bilowdo jirka uu yahay sidaas ah marka maxaan ku sheegaa gurkii serviceskiisa 100% waa biyo dhulku muxuu yahay marka waxaa ka soo haray 29% ka soo haartaa dhul ah inta kale oo wada biyo marka biyihii laakiin baday u badan yihiin baddu faa'iido weyn leedahay oo maraakiibaa ku socoto xubbaa ku socdo oo muhiimkeeda ay leedahay laakiin baddii biyaheedi lama cabi karo marka 71 biyaha ahaa 96 waa bad waxaa ku soo haray 4 ama 3 soo haartay biyo lacabi karaa biyo lacabi kara laftigoodii ayaa haddana qaarkoodkii lacabi ku jiray cirifyada ku yaalaa artikiska ku yaalaa buuraha mataqaanaa oo dheedheer oo dhan korkooda baraf kala fadhiya waa biyo fresh laakiin biyo hadda ku xukutaraana maaha aad cabi kartid maaha ama soo jiidi karta maaha ugu dambeyntii wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Faarax ayaa sheegay in dowladda ay istaraatiijiyad qaran ka sameysay biyaha isla markaasina wax badan laga qaban doono biyarada ka jirta dalka meelaha meel kasta biyuhu muhiim u yihiin nolosha dhammaanteed marka aad suuqa keento biyo la'aan wax socon karaahi ma jiraan qofkuba xitaa markuu dhalanayo isagoo biyo iyo la socdaan iyo qof kaliya maaha wax walba dhalanaaba ay maaragtay ay dhashtaan marka biyahaas in la beeqaamiyo biyahaas sidii loo maareej karayn lahaa in laga wada shaqeeyo dhammaan maaragtay ka xukuumad ahaan wasaarad ahaan iyo shacab ahaan iyo dhammaan inta involvedka ku ah ama stakeholderska dadka la yidhaahdo arrimaha biyaha ka shaqeeyaba ima inaan beeqaamintaas iyo maaragtay sidii loo idaareyn lahaa loo maamuli lahaa biyaha aan ka wada shaqeyno ayaan maanta isxasuusinaynaa insha allahu tacaala dabcan israafkuna ma fiicno biyaha ilaahay dhulka naga siiya dhulkay ka soo baxaa markay hawada ka yimaada dhulkay ku daaan dabcan haddana dhulkaa laga soo saartaa laakiin adiga markaad banaanka ku aragta walba dhulka aa laga keena hadii dhulkii ku celiyay maaragtay sida aad waxyaabaha kaloo danaynayna danaynaysaba aad u ilaaliso inaad u ilaaliso adba biyaha israafkana dabcan diinteenu meesha iyaduna ay ka joogto waad ogtihiin
maanta oo kala sanad waliba marka la gaaro 22ka Maarso oo waxa dunida oo idin laga xusaa maalinka biyaha adduunka waxana biyaha ay qayb ka yihiin waxyaabaha aan looga marmin nolosha bini'aadamka. Xasan Kaafi, Xaji Maxamed Shabeelle TV, Muqdisho.